السلام عليكم مقعيد الله محمد ما أنت أنا عاد جعلنا لوا ودن أو سفيع سكول شقيس أو دبلج شقينين والله ودن أي حرير في عن اللي هي دخالة أيه وحيلة هذا أو عاد سيات كذا إني صن قدان عاد عاد أنا وجعلنا لاي نهانتي لبض ودن والله ودن أو درس إيه وحيلة هرير يرد حكسي في عن درتان وهذا شقيس قا بيهورن إسكيل مامان لوا ودن سجعل ويا سوماليا كنول حقنا كنول تاي إنتنا كنول تاي وحيلة فعنا لدو حصورن إسكيل ماما أحق بقوله داي إني ديدنا hormad iyo leedahay meesh waayo waa meel wax ku jiro aniga inay wala heshiis ka shaqeysadaan ay la ficnaan labadoo ay wax hor iskeel maamaan dan ka hadlo go'aanka shalay oo maxkamada ka soo baxay aad iyo aad baan u la socday ana arintaas waxaan u arkaa arin aad iyo aad qalad ah sababtoo ah Soomaali iyo Kenya waa daris walaale meesh ugu wanaagsan oo la hayo ee Soomaali dariskeeda xagee waa Kenya maxkamada ma wanaagsan in oo arintaas oo loo wada dhameeyo waxa wanaagsan in wada hadal loo dhameeyo labada dowlad waxa wanaagsan in ay wada fariistaan oo gudi inta loo dir gudaha xag laga soo diraysa kooda hadlaan Kenyana de waa meesha ugu badan ee Soomaalida ay joogto oo la dhig karo marka laga reebo Muqdisho sababtoo ah ganacsi ku haystaan waxbarasho ku haystaan way degan yihiin aniga arin ahaan ilma ahan in ay hadii arintaas loo dhameeyo maxkamad sababtoo ah labada dowlad waxa wanaagsan in ay hadii ay wada fariistaan ee gudi u xil saaran arintaas aniga go'aanka madaxweynaha Uhuru oo ka hadlay aniga waan soo dhaweeyna sababtoo ah wuxuu dhahay aniga go'aankaas kuma jiri oo ma raacsan aniga saas ayaan leeyahay oo go'aankaas ma raacsan waxaan soo dhaweeynaa hadalka madaxweynaha Uhuru Kenyatta kan doon soo saartay wuxuu ila muuqdaa go'aan sax ah ila muuqdaa maadaama la dacwooday maxkamadii ay qaado case waxay ay soo saartay in lagu qancaa wanaagsan labada dhinacba in baqa u diray labada wadan waxa weeye Kenya iyo Soomaaliya wax badan baa ka dhahaya ganacsi ka dhahaya wadad walaala wadad aad iyo aad isku dhaxnool marka waxaan leeyahay ha ku qancaan maxkamada go'aanka soo saartay een ganacsigoodii iyo xariirkoodii siyaasigaana dib u soo shadeen baan leh wallahi waa arin siyaasadeed taasi waxaan u arkaa in go'aanka maadaama maxkamaddu ay soo saartay miiska korkiisa lagu wada hadlin doonaa